waana wanaagsan daawadaalidii kiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba oo maqalka iyo muuqa igu idin soo gaaray ku soo dhawaada warwixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray halkani waa xafiiska wararka muqdisho ee somali cable waxaan ahay maxamed cismaan daahiye qodobada warkayga aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa allah u naxariiste waxaa maanta magaalada muqdisho aas loogu sameeyey wariyaha cabdicasiis africa iyada oo aaskiisana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda maalinta macalimiinta soomaaliyeed ayaa maanta lagu dabaaldegay magaalada muqdisho iyadoona wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya uu saxiixay sharciga macalimiinta guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka hirshabeelle oo kormeer ku soo sameeyey goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada hirshabeelle ugu dambayntiina waxaa daawo doontaan qiimaha lagu kala iibsado shidaalka deegaanada puntland oo gaaray halkii ugu sarreysay iyo cabasho ay ka muujinayaan gaadiileyda ka howlgala deegaanadaasi qodobadaas iyo wixii ku soo kordho ayaad daawo doontaan balse marka hore warkii oo fidsan allah u naxariiste waxaa maanta magaalada muqdisho lagu aasay wariyaha cabdicasiis africa aaskiisaasna waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga saleemaan xaaji axmed daraage halkan oo ah qaburaha isbitaalka xoogga dalka ee magaalada muqdisho waxaa maanta lagu aasay allah u naxariistay wariye cabdicasiis maxamuud guuleed afrika agaasimihii reer muqdisho oo xalay ku geeriyooday weerar ismidaamin ah oo ay la egteen dagaalamayaasha al-shabaab wariye cabdicasiis maxamuud guuleed afrika waxaa uu muddo ka badan 10 sano ka mid ahaa warbaahinta qaranka waxaa sidoo kale ka hor uu ka tirsanaa warbaahinada gaarka loo leeyahay ee ka howlgalaya magaalada muqdisho wariye cabdicasiis waxa uu ka mid ahaa wariyaashii kusoo shaqeeyay marxaladda adag oo ay caasimadda ku jirtay muddo waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa wariyaashii farakotiriska ahaa ay xilli ay adag tahay in loo gudba dhanka iyo dowladda ka mid noqday warbaahinta qaranka waxaa lagu xusuustaa barnaamijyo gaar ah oo lagu soo bandhigayay in eedeysanayaasha kiisaska ee al-shabaabnimo loo xukumo sidoo kalena waxa uu soo bandhigi jiray amaba uu baahin jiray dhaliyasha al-shabaab salaadda janaasada marxuumka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka maxamed xuseen rooble iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda sidoo kale aaskiisa oo halkan lagu aasana waxaa ka qayb galay xubno ka mid a wasaaradda warfaafinta xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba bahda saxaafadda iyo qoyska wariyaha waxaana xubnihii halkan ku sugnaa ee aaskan ka qayb galay ee eebbe uga baryeen inuu ka waraabiyo janatur fardoosa xubnihii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo uu ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta oo ka hadlay taariikhda iyo waxa lagu yaqaano allah naxariiste walaalkeen cabdicasiis maxamuud guuleed afrika innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan maanta joognaa aaska iyo tacsida allah naxariiste agaasimihii raadiyo muqdisho cabdicasiis maxamuud guuleed ilaahay naxariistii janna ha siiyo waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan dhammaan dadkii ilaa xalay soo qaadistiisii intii uu noolaa dhimashadiisii dhakhtarka ka qayb qaadashadiisii aaskiisii oo lagaga soo tukaday madaxtooyada oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xubnaha golaha wasiirada xubno baarlamaan ka tirsan iyo dhammaan ehelada iyo wasaaradda iyo shacab soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa marlabaadkii hadda ah oo lagaga tukaday isbitaalka xoogga lagura aasay oo ay ka soo qayb galeen ehelada wasaaradda xubno ka tirsan dowladda saxaafadda madaxa bannaan iyo shacab soomaaliyeed oo fara badan dhammaan iyagana waa u mahad celinaynaa waxaan ilaahay uga baryaynaa cabdicasiis maxamuud guuleed oo ahaa halgamaa qaran saxaafadda wax badan ku soo biiriyey iyo raadiyo muqdisho markuu baraifatka u shaqaynayay markuu balbiga u shaqaynayay ba ahaa muwaadin soomaaliyeed oo saaxiibtinimo leh oo muwaadinnimo leh oo halgamaaya soo shaqeeyey oo gacan xaq darin dishay ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo xaqa ayuu bayaaniyey cabdicasiis wuxuu ahaa nin geesi ah wuxuu ahaa asigoo geesiya haddana wuxuu ahaa nin naxariis badan cabdicasiis wuxuu ahaa nin ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa aada u xariiriya sidaan ka wada warqabno maanta waxay aheeday inuu hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaalihiis la dhashay inuu isbitaal dibadda u qaado ayuu saaka ahaa ballanku oo familkiisa ugu yaraan 6 qofoodoo ka mid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka hindiya
أو عافمات يداوى أو قاضو نوحان تعسي ادرايا أو أن سلامي دا سيدات كي غهرية بأي ادران إهل كي وكبحي سيجار أح هو يديس حاس كيسا عرور تيسا فاميل كيسا دو يدامان بهذا صحافة دا قودهان غارهان وزارة دور فافنتا يو ورياشا ورباهن تقرنكا أو أها صاحب وحو أهانين رفيق أح وحو أهانين dimrin badan wuxuu ahaanin la kaashado loo caawdo xitaa markii ay noqoto in wax looga baahdo abdulaziz waxaan ilaahay subhanahu wa ta'ala uga bariinaa in uu jannadi firdaws ka waraabiyo sidoo kale waxa aaska ka hadlay jeneraal yusuf maxamed shaadeen dhacde iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir waxay sheegeen in uu ka baxay qaranka nin weyn isla markaana baahda saxafada laf dhabar u aha abdulaziz gal ma ahayn daruk salaad ma ahayn ma ahayn nin dadka dhaca ma ahayn nin tuuga ما هن إسبارة جوعة، يعني وصابه ديجل قفكا، سدح شاي لوبا ناي سكرا، ده مدلنا عبد العزيز، أنت سنة استي، أو مارك تي، سنة لوبا قفت أسوق جور جلنا، إن مارك تي، إن لما حكم إنه لوبا مدلنا، إن دين الإسلام كان كمان نقول، سدح هذا قف ديجل لوبا ناي سكرا، عبد العزيز سدح مننا ما هن، من إنما كا إن مارك تي. الدين لا وياشة، أمضى سوماليين، بقول غف أنت كون غف دلا، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد، وأقولي سنيلة، أنت كل يلا عقمان، عبد عزيز دل كان حوش شقي مدة عليك ومحوها ونفتي سئي ومالكي سئي وحوا بقوه راي وقلن كيس وش شقي مدة سو يتخفل بإسم كل عين إني دل كشقي سو ضد بلان وساحبدي سئي كعرين دلك. oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa uu soo shaqeeyay taas waxay dalil u tahay in qofka ajal uu dhinto intaas oo sano intuu shaqeynayay ee qolada argagixisada ee maleegaya in maan uu kamid maalmaha kamid ay dilaan xalay noqoto TC de ajal la dhinto ay waqti abdulaziz waxa waa intuu dalkiisa u shaqeey karo u shaqeeyay waxaan kamid ah dadkii ugu dambeeyay oo arkay xalay la kulmo wuxuu xayaaba u sheegay kamid ahayd inuu hooyis qaadayo oo hal bil fasax qaatay laakiin asay qorshihiisa gooni ahayd qorshe ilaahayna gooni ahayd xayaaba waxay ahayd oo uu sameeyay in saacan inuu qabri jiray abdulaziz laakiin waa ay noqotay wax nooga banaan kaliya waxa waa inaan u duceyno salaaman xaji axmed raaji soomaali kebal muqdisho maalinta macallimiinta soomaaliyeed ayaa maanta loogu dabaaldegay magaalada muqdisho iyadoona wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya uu saxiixay sharciga macallimiinta sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ceylawe munaasabadani oo lagu xusay maalinta macallinka Soomaaliyeed ee 22ka November oo ay soo qabqaabisay wasaaradda waxbarashada ayaa maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho xuska maalinta macallinka Soomaaliyeed ayaa wasaaradda waxbarashada waxay sanadkan ciwaan uga dhigtay macallinku waa udub dhaxaadka aqoonta iyo horumarka munaasabada xuska waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada hay'adaha waxbarashada xubno ka socday jaamacadaha dalka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo marti sharaf kale kooxda ubaxa boondheere ayaa munaasabadda ku soo bandhigay heese ka turjumaya macallinka munaasabada ayaa waxaa lagu soo bandhigay ahamiyadda uu leeyahay macallinka Soomaaliyeed iyo faa'iidada laga dhaxlo aqoonta macallinka Dr. Maxamed Axmed oo ku hadlay afka xubnaha ka socday jaamacadaha ayaa wasaaradda ugu baaqay inay badbaadiso macallimiinta oo uu sheegay in dhibaatooyin badan ay la soo daristay wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan ugu mahadcelinayaa danaay baxdi waxbarashada sida ay noo taageertay oo garab noogu siisay inaan macallinka difaacno macallinka waa difaacnay waana difaacayna waan ka celinaynaa waxa la wixii dhibaato ku wado dhan waa ka celinaynaa wasaaradda waxbarashadu garab baana siisay waxayna nagu taageertay macallinkayagu inuu nabadgalo bay macallin bay nagu taageertay oo ka nabadgalo dhibaatada jirta maanta inuu ka nabadgalo iyo bulshadu dhibka isku hayso wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada xilligii kacaanka Aadan Maxamed Cali ayaa ku baaqay in la sameeyo naadi ay ku midaysan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed iyagana weydiinaya in naadigaas iyo maktabadiisa iyo la soo noleeyo mujalladaba la soo noleeyo macallinka xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka hadlay qiimaha macallinka uu leeyahay bulshada
حقيقة معلم قيمي سبحان سوكو بكرمه سيدا أوحو السيوة وزير كيني هوري انتي أمكسو غاري خد بضحا وحو سوكا تي حكمتي معلم لغو أمانو انت اي نجهي انا وحبرنا يا امان مغلاي واسكر دحل كنقطي وقم للمعلم وفيه تبجيلا كاد المعلم أن يكون رسولا يعني معلم كرسول إنه نقضه أي كل وادي محمد عابي حسن أقاسمها قودة وزارة دعيا كهالي مهمة دولي هاي شرعي لقوها جاي معلمين تاو ما أنت صحيح هاي وزيرك وحبر شادة صوماليا بساسود محيك هالي وحيك هالي معلم نمبر ون أرتو إنه دولة صوماليا أي دكتور صوماليا أي درنسيسو إنه معلمكو وحلاق قرتم كرنا إنه سنهين هذين قط حقوقيسة بتقب كيسة عفمات كيسة إياه مارل كيسة بين الإلالي إن هاي سياسة صومالية سياسة دولة الصومالية إلى ده هو الإلالي إتها مقدس سادردت وحوزيرك أمره إن لدديجيو سياسة دولكو معمولة معن دولة دور كي دور قدو كويلا وحمي ما ورد حل ليس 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 تجتقو أو قف با أو قف كلا وقتقو بركة إن وزارة حبرشة وأي مركي أجوه رئيسي أي سياسة المعلن كان لغو معمولا يو سالو معمولا مركا معلن كو حبرشة ديسا تببر كيسا معلن كو حكسة بلادارة معلن وحلا برا انتو سمعلن نغنوتو حكو رئيسا ان أستغر روح سالة السيو ان بلشو سمعلن السيو فرصة أي معلن كو نغضان وزير كحيان كوزارة دا وحبرشة دا نورية آدن عيسى أيا شاكتا اي معلمين تا تاني بربركي إلا ما أنت أي دور وينك قاتين وحبرشة أرضية الصوماليات. أي شراء المعلمين توارن وحلا هوس فالورنجا لكن شرفته هي وناج ومضوها يسويا كوي. أرسقنا أنت مقتما أنت بدم أنت كرسوم بدم. ما كان معلمين تو حويا لفربرتا وحويا معلمين تو حويا نفتينكا. آدي آدمان محاية معلمين تقبور هنا يأين دول قاتان مرحلة ها والغب حدونا دباتوا ومتقبنا وحلوا بإلاوة أنا markii wadanku burburay dadka maxay haytay arinta soo barbaariye ee imika intii na fadhida waxay soo baray macallin buu aha wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare abdullahi abukar abdullahi arab ayaa sheegay in qiimaha macallinka uu leeyahay aysan jirin cid la bardhigi karo isagoo sidoo kale sheegay in wasaaradda waxbarashada ay difaaceyso goobaha waxbarashada waxa maray doontaa in qiimaha macallinku leeyahay aan wax la barbardhigi karo uu san jirin dunida dunida saad ogtihiin macallinka iyo askariga ugu qiimo badan askariga nabad uu ilaaliyaa wadankaas hadduu san xoog leeyin haddii waa waxa weeye nabad ma jirayso booliska baa ugu muhiimsanaadaan macallinkana haddii ilmuhu wax baraa labada qof oo ama labada kayaan ugu muhiimsan caalamka weeye wasaaradda waxbarashada waxay ka dhareegsan tahay duruufaha dhaqaale iyo nololeed ee macallinka soomaaliyeed maalin walba u taagan haysta ay maamulku taagan wax maamulku taagan barbaarinta toosinta jeheynta ubadka Soomaaliyeed isagoo aan helin manfaac iyo mansabku uu xaq u lahaa una qalmay hase yeeshee ku shaqeynaya nabad wanaag inuu bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku dhex yeesho anaga ka wasaarad ahaan marka waxaan u taagannahay inaan bahda waxbarashada difaacno macallimiintooda difaacno oo sida loo horumarin lahaane aanay aad iyo aad uga shaqeyn insha Allah ta'ala wasaaradda ayaa shahaado sharaf gudoonsiisay qaar ka mid ah maamulada iskuulada ay gacanta ku haysa dawladda ugu dambeyna wasiirka waxbarashada ayaa saxiixay sharciga lagu horumarinayo macallimiinta isla markaana ka shaqeynaya sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen dawladdii kacaanka ayaa sanadkii 1974 bishii November 22-keedii u aqoonsatay maalinta macallinka Soomaaliyeed Cabdirahiin Ayla ee Somali Cable Muqdisho Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kormeer ku soo sameeyay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada Hirshabeelle sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Liban Lucky Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxay soo kormeereen in goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada xilibanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabeelle kormeerkani markuu soo idlaaday ayaa waxa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha fulinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini hadaladiisina waxaa ka mid ah sidatan maanta oo taariikhdu tahay
November waxaan ku soo gaadhay magaalada madaxda Hirshabeelle magaalada Jowhar taas oo aan maanta diyaar garowgii ugu dambeeyay indhayn goobii codbixinta goobii diwaan gelinta lagu sameyn lahay aan indhayn ku sameeyneenay aniga iyo gudigayga taas oo aan ugu jirno diyaar garowgii ugu dambeeyay hadii Alla idmo sidaad ogtihiinba in wadanka doorasho aqalkii hoose baarlamaanka 19aad uu ka socdo insha Allah intaas aan maanta indhayn ku sameeyneenay waxaan maartay ii sheeg noo xaqiiqo ah maanta in diyaar garowgii ugu dambeeyay Hirshabeelle iyo magaalada madaxda Hirshabeelle ay diyaar u tahay doorasho inay qabato sida ugu dhaqsaha badan hadii Alla idmo taasoo maalmaha nagu soo socota insha Allah la arki doono ifafaalaheeda insha Allah ilaahay baan ku mahadsan nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay wadanka abaara ka jira ilaahay subxana wa taala ummada Soomaaliyeed abaarta ka qaado laakiin magaalada Jowhar waa meel iska nimcaysan oo barwaaqo ah oo ayadu ka magaala ahaan dhul beereed leh wabi leh aad bay u qabowdahay markii loo fiiriyo dhulka intiisa kale Soomaaliya aad bay u qabowdahay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa jawi wanaagsan oo qurux badan inay doorashadaas nooguna bilaaban doonto nooguna dhamaan doonto hadii Alla idmo Hirshabeelle ayaa diyaar garow ugu jirta doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle inay ku qabsoonto hab aad u wanaagsan Liban Abdulle Maxamed Libaalaki baa Soomaali Cable TV caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar musharax xildhibaan mahada Cabdulla Cawd ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyadoona halkaas si diiran lagu soo dhaweeyay wariyahayaga Cabdifitaax Maxamed Axmed ayaa warbixintan qaada dhigaya waxa maanta garoonka diyaaradaha ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ka soo cagadhigatay diyaaradani oo siday gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Cawd oo ah musharax u taagan qabashada kursiga tirsiga soo yahay 404 ee deegaan doorashadu yahay Galmudug waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal wasiir xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug maamulka caasimadda Dhuusamareeb oo ugu horeeya gudoomiyaha caasimadda Maal Cabdiraxmaan Geedo Qorow odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaha kala duwan ee ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa loo soo galbiyay gudaha magaalada Dhuusamareeb Maxamed Nuur Gacal gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horeyntii kaga mahadceliyay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Cawd mataladi iyo garab istaagii u muujiyay dowlad goboleedka Galmudug muddadii uu joogay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan uga mahadcelinaynaa guddadii maamulka cusub iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dhisnay inuu noo ahay safiirkii nagu matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee hawlo badanna nala qabtay dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna gacan weyn nagala geystay aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa mar labaad waxaan ku soo dhaweynaynaa deegaan doorashadiisii iyo deegaankiisii ku soo dhawow gudoomiye ugu dambeyntiina gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Cawd oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyay madaxdii iyo bulshadii sida diiran u soo dhaweeyay soo dhaweynta qiimaha leh ay u sameeyeen Bismillaahir Rahmaanir Rahiim gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa adiga iyo mudanayaashii baarlamaanka ee xubnihii golaha wasiirada ee gudoomiyihii degmada Dhuusamareeb ee qaybihii bulshada reer Dhuusamareeb ee sida diiran ee aad noo soo dhaweeyseen caasimadii dowlad goboleedka Galmudug oo hooyga iyaga ah xaruntayadii ah deegaan doorashadayadii ah ee soo dhaweyntaas diiran waxay noo muujinaysaa sida ay Galmudug
diyaar ugu tahay in la dardargeliyo doorashooyinkii 2021-ka oo runtii si gaabis ah u socday. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, xukuumaddiisa, baarlamaanka, gudoomiyihiisa, ku-xigeenadiisa, dhammaan xubnaha, sida aad ugu dhiirateen inaad daah furtaan doorashooyinkii golaha shacabka. Waxa weeye dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalku wax badan baa Galmudug ay ku hoggaamin jirtay. Inaad doorashooyinkana ku hoggaamisaan runtii sharaf bay u tahay Galmudug. Annagana maadaama aan ka soo jeedno Galmudug, aanu matalno Galmudug, sharaf bay noo tahay. Waxay ahayd dhuusamareeb xaruntii lagu martigeliyey wadahadalladii lagu soo gunaanaday heshiiskii 12-kii Sebtembar oo ahaa dhuusamareeb 1, 2, iyo 3 oo ay martigelisay Galmudug, shacabkeeduna ay xoolahooda nool intay soo ururiyaan ay ummadda Soomaalida meesha ku shiraysay ay ku masruufayeen. Arintaas sharaf weyn bay u soo hoysay Galmudug. Cabdulfitaax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb. Guddiga Komishinka Maamul Wanaagga Soomaaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faisal Fifa. Kula hawleedkan oo soconaysa cadaab fara badan isla markaana ay ka qayb galiyeen badiba agaasimiyaasha guud ee cusub ee dhowaan madaxweyne Biixi magacaabay ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha kale ee dowliga ee dalka, oo muhiimaddiisu ahayd mid ku qotanta sidii loogu hoogad soalayn lahaa shaqooyinka horyaalla ee xafiisyada ay ka howlgelayaan, iyo sidoo kale sidii loo sii xoojin lahaa nidaamka dhanka maamul wanaagga ee xafiisyada dowliga ee dalka. ayaa cabara subaxnimadkii hore saanka ka furmay halkan waa mid ka mid ah hoolka ku yaalla hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxaa kulankan dhanka kale goobjoog ku ahaa wasiirada wasaaradaha diinta iyo qaafta Soomaaliland, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Komishanka Maamulwanaagga Qaranka, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Komishanka Maamulwanaagga Qaranka oo iyagu ahaa qabanqaabiyaasha iyo sidoo kale diyaarinta kulanka maanta. Ugorintana waxaa goobtaasi ka hadlay Liibaan Ismaaciil Buraale, gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamulwanaagga Qaranka, isagoona faahfaahin dheeriyay ka bixiyey barnaamijkan muhiimadda gaalanida ku duugan. Dhanka kalena soo dhaweeyey ka qaybgalayaasha barnaamijka. Kulankan oo runtii muhiimad weyn inoo leh, Komishanka Maamulwanaagga isagoo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo, isla markaana kaashanaya hay-adaha mas-uuliyiinta yihiin, wuxuu idin ku yeedhay in aynu isla falanqeyno induction iyo tababar ku kala qaadano doorka maamul wanaagga aad ku leedihiin agaasimayaasha guud, sidoo kale waajibaadka iyo shaqada laga doonayo agaasimaha guud maxay tahay. Waxaa sidoo kale iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiye hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, oo dhankiisa faahfaahin dheeriye ka bixiyey nidaamka dhanka shaqada ee xafiisyada dowliga ee dalka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, iyo hay'adda shaqaalaha iyo hay'adda maamul wanaagga runtii waxay wadaagaan waxyaabo fara badan oo qaranka ay u qabtaan. Marka waan ku ammaanayaa runtii hay'adda maamul wanaagga oo markasta dhinaca horumarinta maamul wanaagga door weyn ku leh oo runtii in lagu ammaano mudan. Waxaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, waxaad jeceshahay in amarkaaga la qaato, waxaad jeceshahay in shaqada aad cid u dirto siday tahay looga soo baxo. Adigana waxaa lagaa doonayaa taas, mid la mid ah baa lagaa doonayaa inaad shaqaalahaaga ixtiraamtid, aad qadarisid, ay ku arkaan kal abil xanuun sida aabe, waxa weeyaan kalsooni badan dantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa qolada maamul wanaagga oo hawshan inoo daadihinaysa agaasimayaashana waa mahadsan yihiin. Governmentka waxaa la yidhaa waa presensiga oo markii Soomaaliland noqoto halkii xogta laga doonaya. Marka kolley inaad tahay nagala qayb qaadataana waan idinka fadhinaa. Gudoomiyaha kolley Komishanka Maamul Wanaagga aad u mahadsan yahay kusoo dhawaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa technology-ga ciidma leh waa kolba sida looga faa'iidaystan weeye, cid waliba sida looga faa'iidaystay maaragtay ayay hor ugu hormaraysaa. Aad bay ku soo dhaweynay wad maasantii. Markii ay soo dhamaadeen khudbaduhu, waxaa dhanka kale goobtaasi si rasmi loo gudagalay barnaamijyada iyo sidoo kale
casharada la xidhiidha nidaamka dhanka shaqada ee agaasimiyaasha guud iyo xafiisyada dawliga ee dalka waxay soo bandhigeen tababarayaal iyo sidoo kale xubna aqoon durugsan u leh. Iyadana intaasi kadib su'aalo dhowr ah dhanka kale la isku weydiiyey kulanka, waxaana gunaanadkii shirkan iyaguna dhankooda goobtaasi ka daran celiyey muhiimadda gaaraneed ee kulanka maanta u lahaa. Xubna ka mid ah agaasimiyaashii guud ee ka qayb galay kulankan oo dhankooda ku hadlaya afka agaasimiyaasha guud waxfuud ba haystaa. Marka waxaan jeclaan lahaa DJ-da in marmarka qaarkood loo qabto iyagoo isku dhan seeragga cusub iyo raggii muddada soo joogay ay khibradda isku weydaarsadaan oo taasna shaqadu ma qurxinaysaa. Waan ku ammaanayaa hay-adda maamulnaaga oo sidaan idiin sheegay commission-ka iyagoo cusub door weynka lahaa dhismihiisa iyo in habraacyadii maamul oo dhan ay naga caawiyaan agaasimiyaasha guud xilka ku cusubna ay qayb ka noqdaan sidii hawsha maamulnaagu ay ugu hirgelin lahaayeen. Ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah kulankan u soo abmeeray gudoomiyaha komishanka maamulnaaga qaranka Soomaaliland Dayib Aadan Xaaji Cali, isagoo u mahadceliyey ka qaybgalayaashii kulanka iyo sidoo kale xubnihii aqoonyahannadii bixinayay tababarka. Dhanka kalena dul istaagay oo bocda gaarahneed ee xafiiskoodu ka lahaa qabashada kulanka maanta. Kulankani ay muhiimad anaga noo leedahay in agaasimiyaasha guud oo halkan stadium barkii subaxnimo ilaa kowd inaan ka fadhiya annaga muhiim bay nootay commission ahaan, waayo maadaama commissionku sameeyo kormeerro la xidha saacadaha shaqada oo hay-adaha dowladda uu ku tago oo ay dhacday ee commissionku isagoo sameynaya kormeerro u arko inta badan xafiisyada dowladda oo amba agaasimiyaha guud amba gudoomiyihii amba wasiirkii uu ka maqayay iyagoo shaqada tegaya oo shaqo kale ku maqan ambabaase laga yaabo inuu ballamo kale lahaa inay muddada inta lag la fadhiyo kulan xog isweydaarsiya oo ah doorka ay agaasimiyaasha guud ku leeyihiin ee kor u qaadida nidaamka maamul ee hay-adaha dowladda iyo maamulnaagaba. Runtii aad iyo aad baan runtii anaga sharaf noogu tahay commissionka maamulnaagu maadaama uu qaranka wuxuu saaran yahay waxyaalaha halka aan ku soo aragnay oo ay ka mid tahay darsadii qiimeynta nidaamka maamul ee hay-adaha dowladdu, hubinta hirgelinta qorshe hawleedyada oo qayb kale muhiima ka ah, waxaan runtii jecel lahay agaasimiyaasha guud iyo commissionka maamulnaagu inay noqdaan hay-ado amba laba qaybood oo ah mataano isku xulan oo commissionka filkarka laga haystay ah inuu baaritaan la sameeyo amba muxuu ahay dabagal la sameeyo ee meesha ka baxdo oo ah ay noqoto commissionka maamulnaagu inuu yahay hay-ad u adeegaysa hay-adaha dowladda oo dhan. Marka runtii waxaan arkaa anigu sharaf iyo karaamo iyo qadarin inoo tahay inagoo dad dhalinyaro badankeenu dhalinyaro ah marka laga reebo agaasimaha guud ee tacliinta sare oo runtii macallinaha sistemka ibada ku jiray iyo gruubka, waxaad jeclayd in ay noqoto qofku wuxuu maanka ku hayay markuu dawladda joogay uslahaa waxa lagu saxo qaranka maadaama gudaha uu soo galay inuu qarankii maadaama mas-uuliga yahay mas-uuliyadda uu qaado uu fuliyo. Waxaan runtii inaad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo afartii sano ugu dambeeyey heerka maamulnaaga qaranku aad iyo aad u kacay oo xafiiskayga laga soo bilaabo shaqaalaysiinta lagu daro qandaraasada lagu daro runtii aad iyo aad ay wada muuqatay. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Somali Cable, Hargeysa. Qiimaha shidaalka lagu kala iibsado deegaanada Puntland ayaa gaaray halkii ugu sarreysay iyadoona ay cabasho ballaaran ka muujinayaan gaadiidleyda ka shaqeeya deegaanada Puntland, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglami. Wadankuna dowlad baa leeyahay oo dowladda hadda xakamayso wax xakamaysana ma hayno. Waxaa noogu dara kontaroolada nin walba wuxuu ku leeyahay saalka gal. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa halkii ugu sarreysay gaaray qiimaha shidaalka lagu iibiyo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Inta badanna gobollada Puntland ayaa gaadiidleydu kulamo ay isugu yimaadeen, waxa ay kordhiyeen qiimihii ay horey ugu adeegi jireen bulshada iyagoo u sababeeyey qiimaha shidaalka oo sare u kordhay. Gaadiidleyda xamuulka qaada iyo kuwa yaryar dheera kaabka una kala goosha gobollada Puntland ayaan wax ka weydiiyey waxa sababay qiimo kororka ku yimid shidaalka iyo saameynta uu ku yeeshay, iyagoona ugu baaqay madaxda sare ee Puntland iyo ganacsatada la soo dega shidaalka in loo dhimriyo islamarkaana aan la isugu darin sicir bararka maciishada iyo shidaalka uu qaaliyoobay abaar ba'an oo ka jirta guud ahaan dalka iyo wada la'aan. Miyow anaga caqabada dhibaatadana haysataa? Anigu gaadiley aan wada xumo aan haysataa, shidaalkii oo noo kacay baan haystaa, niman baan noo shiray, shidaalkii maalin walba wax ku siyaadinaya, anaga gaadiley tala ma lihin, kirada wax ku waadnana naf ma leh. Wadankuna dowlad baa leeyahay oo dowladda hadda xakamayso wax xakamaysana ma hayno. Waxaa noogu dara kontaroolada nin walba wuxuu ku leeyahay saalka gal
ayo waa laga yaabaa inaad lacag haysato oo shiilna aad haysato oo wadamar aad haysato oo wixii ka dhamaadeen marka dirbi kulay haddaan dirin in waxba uu ku urfto iyo inaad gaaro meesha ritid wax kama dhaxeeyaan waxaan doonaa nimanka shidaalka kaalimada furtay in ayaguna ay la hadlaan oo naga xakameeyaan oo dawladdu jadal u geysto waanu ka cabaynaa wada xumaan ka cabaanaynaa waxaanu baaq u direynaa madaxweynaha hadani baanu u direynaa waxa wax garan iyo caqal aan u direynaa wax garadkan u direynaa war islaamihii baa dhiciyey oo ummaddii baa dhiciyey waa la dhibaatoobay wadada waad aragteen nolol laguma noola xayaatukaa baaluna gaaruhu saddex habeenna waa soo saddex habeenna waa sii socda saameyn xoog leh buu nagu yeeshay shidaalku waxaan dhacday waqti abaar oo adag waxaan aadnaa meel hawda oo fog oo ilaa 200 kilomitir ah waa u kacay shidaalku koror aad ah buu sameeyey abaarta iyo hadda koritaanka shidaalka iyo saameyn xoog leh nagu yeeshay dhaqaalaha xaggiisa ah dhib baan haysata oo waxaanu isleenahay waxaa sababay duruufta iyo waqtiga jira midhaa way iswadaa abaartaa iswadaan isrio meel walba ka gasha dadka haddii sanadku sano abaaraad yahay meel walba waa kaa gashaa marka sidaasaa sababtay baan isleeyahay annagu meelaha laga keeni jiray ma naqaan kama warqabno kaalmaha naga gadan jiray laba habeen gudahood midba $1 bay saameyn badan buu nagu yeeshay haddaan nahay dhallinyaradii degmada u shaqaynaysay maadaama wadanka jirdha shaqalaan aad u baahan aanan ku shaqayno xirfadeenna bajaajta ah wuxuu nagu keenay wallaahi caqabad aad weyn buu nagu noqday shidaalkaasoo aad ugu kacay waxaan jeclaan lahayn in dee bal shidaalkaas iyo maaragtay faragelin aad u weyn laga sameeyo haddaan nahay dhallinyarada degmada wadanku wuxuu leeyahay dowlad iyo maamul labadaba iyaguna de way ogyihiin shidaalkii inuu kacay oo mataqaanaa suuqii kala iibsiga shidaalka uu aad u sarreeyo oo ay mataqaanaa weliba jiraan abaaro aad u daran oo mataqaanaa aan waxba reebayn marka waxaan u sheegaynaa maamulka iyo dhammaan cidda ku shaqa leh in ay arrintan wax ka qabtaan waqtigu waa adag yahay abaaraa lagu jiraa shidaalkii waa kacay dadkii dhaqaalihii waa sii baaba'aya hoos u dhac baa sii jira haddii shidaalkuna kaco oo shidaalku qaaliyoobo oo aan laga jawaabin oo de maamulka iyo dowladda iyo dhammaan cidda ku shaqada leh aysan ka jawaabin oo aysan mataqaana cilaaqaad ka samayn waxaa imaan doona in baabuurta la wada xareeyo oo wax la adeegsada la waayo saameyn weyn buu nagu yeeshay xasigaalkii waa nagu qaaliyoobay waxa weeye baabuurta waxaan kaa wadanaa baadiyaan ka shaqaynaa waxa weeye dadka miyiga iyo dadka waxa weeye magaalada baan u kala shaqaynaa ma garad haddaanu shalay baan haddaanu shalaan soo galay waxaana ka soo galay meesha liyaa bocame ilaa cartan dhoqo ilaa meel yaa ceel xun oo layiraa xalxaliy intaasoo dhanna waxa weeye waxa degan waa dadka reer burtile haddana reer burtile meesha kaala hadlayo 260 kilomitir baa halkaa usii socdaa soona socdaa marka shidaalkiina waxa weeye waa nagu qaliyoobay gaariga fulltanki 70 litir buu sii cabayaa marka ugu yaraado marka waxa weeye aad buu nagu qaliyoobay shidaalku waana ka cabanana xagga shidaalka in axmed cabdiqani iglami wararka soomaali kebel burtinle hooyo soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa xeryaha dhadhaab ee kenya ayaa ummadda soomaaliyeed weydiisatay in la garab istaago iyadoo oona sheegtay in xaaladeedu ay ka sii liidanayso marba marka ka dambaysa warkan waxaa xeryaha dhadhaab ka soo diray wariyahayaga xasan kaafi waxaan daray waa taqaana hooyaan ahay aniga hadda hortaaba isoo xusuusan hooyo gabadheedii la dilay oo ninkii oo maaragta biilka ilmaha siin jirana furay haddana gabadheedii dhaawacanta haddana aan la daaweynin magacayga waa sacad iyo salaad aadan waxaan hadda joogaa dhagaxley maaragtay waxaan ka imaaday xamar gabadhaan anigaa dhalay siam xuseenaa la dhaha markaan xamar maaragtay waxaan deganaa xamar holwadaag meel la dhaho gabar oo maaragtay odageenna uu soo guursaday ayaa xaalad maseer igu weerartay anoo gabadhan xaamiladeeda jug baa caloosha iga gaartay gabadhan farahan saan ayagoo ahay dhasheen qoortay sidaan tahay dhaawacaan muuqdaa ku yaal oon weligeed raysanaynin xamar meel walba waan la maray dhakhtar walba waan geeyey waxaa lagu dhahay gabadhan kansarka maqaarkay qabtaa anigana awood waan u yeelan waayo inaan qaado oon isbitaal geeyo oon daweey waxaan geeyey digfeer meel turkiga uu lahaa waxay igu dhaheen turkiga astareeliya
هندية ملها سالجين كراو جبدان قلب ليزر لده وباهن تاي واحد ده دون مر نف مرين كان يهالبوله سكتاعن وحلو باهن إن ملها سالجيو أود نملي تركيا واحدة صدق كون أو دولار يهالو باهن جبدان قليل لقول السماء نختار لسه أنا صدق كون وين أودي وين ما دام أنا حمر اللي يقول لي أو ما ركتي لف أنا إهلهان تيد قرابة ده يدكو ما بدنا مقدشة حمر وقت قاند ده ما ركتي كوبدن ده كي كوبدنا هنا كده لا تجا بدن إيه نكت إدشة بقى مركب واحد اللي يري لو ما هو يانا تاي واحد يجي يسوع لي ملهن ده كي إدلا واحد ما ركتي إيه سبر سيا ملهن إن فرينا والله يقول ده markay gabadhan jugti iga gaartay oo aniga ka qeyrooda gabadhan dibkeed fureena waa la igu daray marka ilmihi waa la iga reebtay gabadhana 9 igu ah 8 gabar way iga dhimatay oo gabadha waxa la iga dhuftey baangadii aan igu dhacay gabar yar iga dhacay gabadhi way geeriyootay waa la duugay midana saana u jajabanta toddoba kala marka ii joogto toddobadii kala wiil aan wato hadda waan haystaa intaan la imaado lixna xamar iga joogan awadna u maleeyna ilmayga xamar ka soo qaatan inta la imaado meeshan aan jooga dhagaxleena waa qaxooti kaar malihi bari hore kaar waa laan jir kaarka way iga xiray gabadhan waa baahane ilmiye kale oo xamar jira kaarka way igu jireen laakiin aniga hadda ma aragta kaarka way ii furwayseeyo aan waxaan haystaa boona baahane oo labaale ah een welina ma aragta kaar la ima seenin dhaqtar ma helin MSF way aragtay way ka gaabsatay kaar laan markaan noqday een ma aragtay way aragtay UN kaar way isiin diiday handicap way ka diwaan gashan tahay waxa la yiri referral lagu ma jari kara maadaama computerka uu ku jirin ee ma aragtay UN ka adan ku jirin marka aniga jibsiyan meel ku duba nolol maalmeedkayga meeshan ka raadsada gurigan dhoobkood arkaysid oo roob aduu imaado bulkeetiga oo dumay ayaan ku noolaa oo sidaas ay tahay xitaa dad eelay dhahan iska deganow aniga guriga kiraan bari dagay guriga kiradii waan awoodi waay waa laga soo saaray meel balabala la isiyay balabaladii hadana waa ku noolaan way dhaxan iyo qabi iyo qabo gabar maarta qaraabaan aanu imaaday qolkaana oo bulkeetiga isiis kanaan marka ku noolahay marka waxaan rabi lahaa muslimiinta inta maqalkayga imu qeyga taqaan ama sida muslimnimo iyo maaragtay ugu asxami lahayd gabadhan waxaan u sanan haystaa waa taqaana hooyo ilmihi ay dhashay muqdisho ka jiraan oo aanan haysanin gabadhan waxaan u sanan haysato oo sidaan u eeg dhaawaceedan maraysanayo marka aniga aad weyn u qiraysanahay waxaan ka rabi lahaa muslimiinta inay maaragtay igu saacidaan gabadhan caafimaadkeed ama dhaqtar ay igula qoostaan gudahaana ah way naga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aniga oo maxamed cismaan daahiya idinla socodsiinayay intaynu warkan warkaciyay kaa kulmi doono nabadgelyo.